madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo oo xubno ka mid a ganacsatada soomaaliyeed ee waddanka kenya kula hadlay magaalada nairobi ee dalka kenya safaaradda ay soomaaliya ku leedahay ayaa ka hadlay xaaladda dalka soomaaliya iyo marxaladihii kala duwanaa ee dalka uu soo maray. madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo jaaliyadda xubnahooda ganacsatada ah ee uu kulanka la yeeshay uga warbixinaya xaaladda dalka soomaaliya ayaa sheegay in dowladda soomaaliya inkasta oo waxyaabo badan ay ku guulaysatay, haddana caqabadaha ugu badan ay kala kulanto siyaasiyiinta xilalka kala duwan horey uga soo qabtay dowladda soomaaliya, kuwaasi oo ku sugan magaalada ilaa iyo haddana dhibaato ku ah dowladda soomaaliya. waxaana uu sheegay in dhibaatooyinka ugu badan ay tahay in dacaayado iyo hadallo lid ku ah dowladda soomaaliya ay la taagan yihiin warbaahinta iyo weliba baraha bulshada. madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo hadalkiisa u muuqday inuu jawaab ka bixinayo hadalkii ay jeediyeen madaxweyneyaashii hore ee shaqshadihii sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay in dowladda soomaaliya ay dhibaatada ugu badan kala kulanto siyaasiyiin xildoon ah. intaas marka la dhaafo waxaa intaas dheer oo inta badan dee dhibaato ah oo dadka badanaaba aysan fahamsanayn. dalka bacdama uu khalkhalaaso siyaasadeed muddo uu kusoo jiray, maalin walba waxaa imaanaya siyaasiyiin cusub, sanad walba 4 sano walba siyaasiyiin cusub yaa imaanayay, siyaasiyiin hor lena waa imaanayeen. kuwii hore ma tagaan, magaaladay kula joogaan, waa active, tiradoodana aad u fara badan yihiin. marka haddaad tiraahdo 12 iyo 30 kasoo bixi, 1000 yaa bannaanka taagan oo caraysan oo idaacadaha hortaagan, facebookyada hortaagan, oo kulligood shaqo doona, shaqaday rabaanna waa waxay yaqaaneen oo ay soo dhadhamiyeen. maxaa yeele continuity ma jiro, oo maalin walba waxbaa la bedelaa. waxaas la bedelana ee runtii waxay dhashay in la abuuro siyaasiyiin cusub oo aanan taalantigooda laga faa'iidaysan, oo isleh lagaama faa'iidaysan, ha fogaanin magaalada, ha ka fogaanin, waa lagu yeeri doonaa. qaar waa iska aaminsan yihiin, qaarna dagaalay ku jiraan, oo qayb waxay ka yihiin in lagu hadlahayo dowladda si loo ogaado ama loo xasuusto oo loo yidhahdo hebel waa qeylinayay bal ha loo yeero maanta. waa caqabad dad badan aysan runtii ku baraarugsanayn. madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa ka hadlay dhibaatada ay ku hayaan dowladaha caalamka qaarkood dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay ku hayaan wadamada dariska. uu sheegay haddii aysan madaxdu la shaqaynin in ay u soo marayaan maamul goboleedyada, sidaa daraaddeedna dhibaato aada u culus ay kala kulmayso dowladdu. waxaana hadalkaasi u muuqday inuu jawaab uga dhigayo dadka madaxweynaha dowladda Soomaaliya ku eedeynaya in xiriir aada u dhow uu la leeyahay dowladda Itoobiya. intaas waxaa dheer caqabada kale ku xiga dowladihii dariska iyaga naftigooda oo stakeholder ah oo national interest ku leh dalkii, oo iyagoo naftooda raba inay saameyn ku yeeshaan waxa shaqeynaya. haddii qaarkood ku jeclaan waayaan ama u arkaan inaadan la shaqeynayn, waxay haystaan inay kuusoo dhex maraan dowlad goboleed, waxay haystaan inay kuusoo maraan 2000 siyaasiyiinta ahaa, waxaa laga yaaba inay kuusoo dhex maraan xildhibaanadii, waxaa laga yaaba inay kuusoo dhex maraan dowladda dhexdeedii. hadba inta tabartoodu gaarsan tahay, marka iyada naftigeeda waxa weeye inaad xiriir fiican aada la yeelato. hadda waxaan ugu soo biiray marka khaliijka oo iyaga naftigooda qayb ka ah howlaha socda, caqabadahaas oo dhan yaa nin walba mid walba waxaan ku haynaa xargo ku haynaa si dowladdu u shaqayso oo u hana qaado oo wax la taaban karo waqtiga yarka ay haysato ay u qabato. madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa sheegay in ay ku guulaysteen in ra-iisul wasaaraha, xukuumadda, madaxweynaha iyo weliba baarlamaanku ay wada shaqeeyaan, taasi uu sheegay inay tahay guul weyn. waxyaabaha runtii dalkan meeshan uu joogo soo gaarsiiyey oo u eg in runtii aan fadhiidnahay ama dalkii uusan hore u socon muddo dheer uusan hore u socon waxay ahayd xasilooni siyaasad la-aan. dalku xasilooni siyaasadeed ma lahayn muddo dheer, waana la socotaan. dalku wuxuu ku hormaraa markii siyaasadiisu ay degan tahay, dadka mas-uuliyiinta ah ee wada shaqeyn leeyihiin, ee shacabka uu la shaqeynayo ay fahamsan yihiin dowladoodu meesha u socoto,
runtii waxa weey waxyaabada waxyaabahaasi waxay ahayd arintaasii arin aan ka gaabinay ee laakiin anagu aan fahmnay in dawladdu ay xasilan tahay madaxweynaha iyo barnaamijku wada shaqeyn leeyihiin ee xukuumadda iyo baarlamaanku wada shaqeyn leeyihiin ee shacabka iyo dawladduna wada shaqeyn leeyihiin caalamka intiisa kalena aan ka raadinno xiriir wanaagsan ee runtii waxaad moodaa waa meelaha dalka laga soo galay oo qof alla qofkii doonaya dalka inuu dhibaateeyo meelaha uu ka soo galo saad og tihiin ee waxa ugu horeeya oo dhibaatooyinka inta badan ka taagnaan jireen waa madaxweynaha iyo prime ministerka intaas yaa waxay noqotay muddo dheer wax la xallin waayey laakiin alxamdulilah 3 sano lasoo dhaafay oo haddaan ku dhownahay 3 sano waa xalin arrintaas waxaan rajaynaynaa sanadka noo harayna in aan ku dhammaystirno inuusan dhicin xasilooni la-aan siyaasadeed inuusan dhicin caqabadda ku xigta waxay ahayd in baarlamaanka iyo xukuumaddu ay isku noqdaan maxaan ku irahdaa caqabad isku noqdaan waa markii laga soo tago madaxweynaha iyo prime ministerka marka waa taaka kale baarlamaanka baarlamaankana waa ku guuleysanay in xiriir fiican aan la lahaano oo aan wada shaqeynno annagoo ah separate entity hay-ado howlahoodu kala duwan yahay marka xaqiiqatan dadka dibadaha jooga oo idinka aad ugu dhowdihiin dalka waxaad runtii qeyb ka tihiin horumarka maxaa yeelay haddii aad halkan dalkan aad joogtaan aad wax ku kordhisaan horumarka dalkan wax ku kordhisaan soomaaliya wax ku kordhiseen maxaa yeelay annaga mar walba waxaan ka shaqeynaa dowladaha deriska ah inaan xiriir wanaagsan la yeelanno maxaa yeelay waa isku xirannahay oo lama kala maarmo marka haddii idinku aad sharciga ilaalisaan dhaqaalahooda aad wax ku kordhisaan socialkooda wax ku kordhisaan runtii waxay noo tahay magac iyo sharafay noo tahay iyo saameyn naftigeeda dalkan naftiisa lagu lahaan karo oo aan ku sheegan karno aan odhan karno dadkeennii qeyb waxay ka yihiin horumarka iyo dhismaha dalkiinna marka aad iyo aad ayaan runtii kaga mahad celinayaa doorka ama kaalintaad ka qaadataan horumarka dalkan waana idinka hadlaan oo markaan madaxooda arko waa ii sheegaan doorka aad kaga jirtaan ama kaalintiinna inay tahay kaalin aad iyo aad muhiim u ah inaad canshuuraha bixisaan weliba aad qabataan wax muuqda oo la taaban karo marka taas raftiinaad sii xoojisaan oo runtii aad ka shaqaysaan aad iyo aad ayaan runtii idinka mahad celinayaa iyadoo ay saas tahay waxaa la rabaa tiiniina inaydan iloobin dowladiina xaggana inaydan iloobin wax alla wixii ku taakulayn kartaana ku taakulaysaan khaasatan hadda fatahaadayaa dhacay inaad u istaagtaan fatahaadahaas biyahaas maaragtay runtii dadka dhibaateeyey inaad u istaagtaan oo aad ka qaadataan wax alla wixii karaankiina aad ku taakulaynaysaan ama aad ku gargaaraysaan dadkiina waalaha ah ee halkaas ku dhibaataysan inaydan marnaba oran idinku meel fiican baad joogtaan ama nabada dhibaatooyinka inta badan soomaaliya laga sheegay ma qabtaan marka gurigaaga iyo shaqadaada iyo reerkaaga ha ka badnaanin ku dara wixii aad ku tari kartaan dadkiina waalihiina ah ee tabaalaysan ee soomaaliya jooga haddii dhibaato saas oo kale dhacdo waxaa kale ood ku dartaan haddee safaaradiinna idinkaa iska leh wax la wada leeyahay waa tan waa gurigan wax la wada leeyahay waxaa loo baahan yahay in aad dhisataan oo aad quruxsataan safaaradiinna aydan u deynin oo keliya dowladda soomaaliyeed keliya aydan u deynin maxaa yeelay kulligan mas-uuliyad baa na wada saaran annaga waa ku magacaabannahay laakiin shaqada waa noo wada taallaa qof gaar shaqada u leh ma jiro annaga waxaan naloo doortay ama ujeeddada aan u joogno bosishanada aan joogno waxay tahay inaan idin direct gareenno aan wax idin tilmaanno laakiin inaan wax walba annaga nagu hadlaysaan hadday tahay dhaqaale iyo xoog iyo caqli iyo kulli maaha idinkaa intaas o dhan haya marka safaaraddeenna waa aragteen intay la-eg tahay waxaan qiyaasi karaa inay tahay annaga kolleyba safaaradda ugu weynaan adduun ku leenahay inay tan noqon karto laakiin hadday meesha waa burbursan tahay waxay u baahan tahay in bilicdeedii iyo quruxdeedii iyo wanaaggeedii lasoo celiyo idinkana aad iska bilowdaan haba yaraataba qof walba wax karaankiisu yahay inuu ku darsado maxaa yeelay waa gurigaagii waay
wax gaar u leeyahay safiirka ma aha wax aniga aan leeyahay ma aha waa wax naga haraaya oo jiilka soo socda dhaxal u ah waay maxaa yeelay anaga waan looga tegi meel fiican oo waxay ku taallaa aan caadi ahayn oo prime ah ayay ku taallaa marka haddii dadkii hore aysan shaqayn lahayn meeshaas kuma ooli lahayn marka hadda way burburtay waxaa ka muuqda dayac aad u fara badan iyo burbur yaa ka muuqda iyosa noo ekaanin xaalad soomaaliya iyosa u ekaanin meel alla meeshaa joogtaan qurxista oo dadku markay yimaadaan ha yidhaahdaan soomaaliya maxaa loo leeyahay waa burbursan tahay dhibaataa ka taagan safaaradooda waa tanahay marka waa midda runtii aan inta badan aan leeyahay dadkeena waa ka gaabiyaan wax la wada leeyahay waa u shaqaysaan wax qof walba leeyahay oo runtii waxaad tihiin waa ku ammaanan tihiin oo very successful ayaad ku tihiin laakiin wax la wada leeyahay yaa lagu hallaynayaa annagu waxaan nahay keliya maamulayaal yaa lagu hallaynayaa wixiina loo dhiibay keliya wax ku qabannaa haddii eedanku eedan wax ku darin ama eedan qayb ka ahayn hadda waxa ma soo tugsanaynaa micirka ka imaanaysaa waa wax laisku dardaray waay marka yaan loo fadhin qof walba qaybtiisa ka qaato dadka kulli hala gaarsiiyo waxaan u baahannahay safaaraddan muddo kooban gudaheeda 9 bilood in la yidhaahdo soomaaliya waa soo noolaatay oo qofkii safaaraddooda fiisa ka doonta safaarad la mid ah nairobi kuma taallo waa meelaha la iska fiiriyo waay meelaha lagaa fiirinayo dowladnimadaada iyo maxaan ku idhaahdaa sharafkaaga meesha meelaha laiska fiiriyo waay markaan ka wada shaqaynno inaan karaamadeennii iyo sharafkeennii aan soo wada ceshanno qof walbana karaankiisa intay tabartiisu tahay uu ka shaqeeyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.